taliyo ku-xigeenka ciidanka maamulka gobolada dhexe ahna afayeenka ciidamada gaashaanla dhexe Cabdinuur Galqoryaale ayaa maanta xarunta nabad sugidda ee ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha degmada Dhuusamareeb ku soo bandhigay Xuseen Ibraahim Yuusuf oo 18 bishii koobaad sanadka 2017 lagu eedeeyay inuu dilay nin lagu magacaabo Risaaq Cabdilaahi Daroor deegaan sida ay ku warameen maamulka 42 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xiga degmada Burtinle Xuseen Ibraahim Yuusuf oo ay soo galiyeen xarunta nabad sugidda ciidanka militariga oo soo qabtay howlgalle ay sameeyeen uguna suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan ayay kadib markay keeneen xarunta nabad sugidda ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda maamulka gobolada dhexe waxaana ciidanku ay ku xireen saldhigga nabad sugidda adabafayeenka ciidanka gobolada dhexe Cabdinuur Galqoryaale oo ka hadlaya ninkan ay soo qabteen waxadaladiisii kamid ahaa ninkan oo la yiraahdo Xuseen Ibraahim Yuusuf 18 bishii koobaad 2017 wuxuu nin la yiraahdo magaciisa Risaaq Cabdilaahi Daroor deegaan tuulada Qorile gobolka Nugaal ama degmada la yiraahdo Burtinle degmada la yiraahdo 40 kilomitir meel uga beegan waqooyi galbeed uga beegan degmada Burtinle ayuu ku dilaynin kabacdi markii ay soo cagteen dadkii deegaanka ahay iyo maamulka deegaankaas intuba waxay ciidanku baaritaan u galeen ciidanka dowladda gobolada dhexe ninkaas sidii loo qaba lahay aakhirkii waxay ku guuleysteen ninkaas inay gacanta ku soo dhigaan ciidanka militariga dowlad goboleedka gobolada dhexe ayna soo gaarsiiyeen xarunta nabad sugidda waxay ku wareejiyeen taliska nabad sugidda ay ku wareejiyeen haddana wuxuu xiran yahay markii waliba codsiga dadka ay fidiyeen ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe iyadoo xilli abaar lagu jiro oo deegaankii abaar ay ku jirto oo dadkii kala dhaxya dhibaato aysan ku kici karin oo dadka iyo dadka carari kale dad dhibaato dulqaada kale aysan ahayn waxay ciidankii u diyaar garoobeen inay daruuri tahay qofkaas dambiilaha in la qabto way ku guuleysteen waana ay soo qabteen deegaankiina waxaan u rajeynaa ayagana nabad inay ka dhici doonto oo aan wax ifaa iyo wax dhibaato aysan ka dhici doonin ninkaana waxaa la marsiin doonaa haddii la yiraahdo dadkii xeelada ahay oo u geystay dhinaca kale isla goobta waxa ka hadlay Muxudiin Cali Jimcaale Jakule oo isna goobta ka sheegay dalacsiin loo sameeyay ciidamada maamulka gobolada dhexe qaarkood saraakiisha hogaaminaysa jeedo bixinta rajo markuu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan baahida loo qabo dalacsiinta ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe markii uu dhageystay tixgelinta tala soo jeedinta saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe markii uu garwaaqsaday xilna furida iyo heegan joogtaynta ay dowlad goboleedka u hayaan markii uu ku qancay in bixinta darajadu ay kor u qaadi doonto sharafta iyo haybadda dowladnimo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu go'aamiyay in labada sarkaal ee hoos ku qoran min hal darajo la dalacsiiyo koow taliyaha ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka gobolada dhexe Cabdulaahi Cabdi Raage loo dalacsiiyay gaashaanle sare labo taliyaha ciidanka kontaroolada iyo dabagalka dambiyada siyaasadeed laba xidigle Cabdi Cali Gurey loo dalacsiiyay dhame ama kabtan waxa la farayaa dhammaan cid kasta ay qusayso in ay ku sharfaan kuna qadariyaan dalacsiinta la dalacsiiyay labada sarkaal ee kor ku xusan dalacsiintani waxay dhaqan galaysaa kadib markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan laga faafiyay warbaahinta waxa ku siixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe markuu guureysay noqonaysa maamulka gobolada dhexe dad ku soo dilay goob ka baxsan goobaha uu maamulka arrimiyo dad kale ee Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigaan dibna ugu celiyaan dadkii xaq u lahaa qofka wax dilay inay gacanta ku dhigaan Cabdi Jamaal Macalin Axmed Kalsan TV Dhuusamareeb